dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saaka waxaan leeyahay hambalyo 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 ee sababtoo ah waxa bilaabantay maanta waa codayntii labadii muxuu ahaa golaha doorashada saareed golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya nabadgelyo ku dhammaysta ilaahay idinkii waxay noo horseedi doontaa muxuu ahaa doorashadaasi guul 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 bay noo horseedi doontaa ku bishaaraysa haysriixina hays muxuu ahaa dangarina waxaad yeelaysaan nabad ku codeeya kii soo baxa nimada tartamaya waa nimadeenni kii soo baxa wakiilni waxaan leeyahay guul ku dhammaysta Cabdiruus Maxamed Caylaan goobjoog gudaha magaalada Hargeysa.